beesha sure wuxuu degaa Soomaaliya oo dhan maamul goboleed Soomaaliya kamida oo aan beesha sure degelin ma jiro labada magaalo dadka beerleyda ah noo degan hadda goor dhibaato badan bay ka geysteen sidaan oo kale gubeen markay gubeen 3 sano baa wixii looga ka dhaceen surana maanta diyaar arinta iyo arin la mid ah ayuu u yahay waxa weeye midii waa mid dadkaas deris minhim runtii anaga iyo xawaadle cimriga iyo deris ma aanan noqon waligaa ismaanaan guursan waligaa culumay sheegana kitaab ismaanaan akhrin ayaguna hadda ma noo akhriyaan oo ma aanan akhrin waxa jira xawaadle dhinaca wuxuu degan yahay koonfurta hiiraan waxa uu degan yahay garsiyaani waxa uu degan yahay nurfarax waxa uu degan yahay beerxaan waxa uu dhinac ka degaa buulaburd wabiga dhinac buu ka haystaa annaga waxa noo dhaxeeyay niman ay ka dhaceen dhulka sideedaba anagu dhinacna wax u deejeen baan daris kala nahay dhinacna waxaan daris kala nahay nimanka la yiraa sheekhaal waa ka qaateen magaalada Bacaad la yiraahdaan noo dhaxeysay annaga iyo magaalada Baladweyne dhinac ma kanaan daris ka nahay dhinacna Raaw Xasan baan daris ka nahay runta in la sheegana waa loo baahay xawaadle waxa isu kaaya keena abti baanuuna gabar reerkayaga ahaa dhashay ina Ciise Mudulood Hiraab baa dhashay wax kaloo ah Soomaali ka sokeysa oo xawaadle darisna manihin dhalinyar kalena manihin abti baanu u nahay deegaanka Iriir buu wax ka degay annagii waa nagu duulayaa Yahuudee Jeemba Raaw Xasan waa ku duulaya Makkana waa ku duulaya Tateeliya Gaalcacel waa ku duulaya haatana wuxuu soo dhigay nimankii dhalay oo anaga nabaray oo noo keenay oo deegaanka Iriir dajiyay oo ahaa Mudulood oo Soomaali madaxweyne noqdo aadan cadda oo reeyo Mudulooda inuu yiraahdo xataa maamul goboleed madaxweyne kama noqon kara gardarrada ninka laba madaxweyne asoo hirshabe la soo maray oo loo sacabiyay inuu Mudulood Hiraab oo Soomaali madaxweynihii u horeeyay ahaa uu yiraa maamul goboleed ay degan yihiin Jawhar oo caasimadii ma xukumi karaan ayaa kibirkiisa gardarradiisu maraysa laakiin anagu waa iska sii jeed badan nahay markaan nimaadnana waa is ognahay annaga iyo ayagu.